بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن اسحبتي لقالي اه ما انت ما حنوضة ما انت حنوضة دلك او جيركا كو عدينيسو الابتان جيركا ايا لمرينايا او لغود ليجايا جيركا ايا كو عدينيسا ويكو نورينيسا كال اسكا عرق نظيف ايا كاغريسا هدي اتهاي اروسط هدي اتهاي امول يا هدي اتهاي بو غبر اما هويو جعل جيركا ايا قروح ديسا مرول بو اني الالسطو الابتان أديك أي إسكالة داو فيديو غا بلا بلا يا دمات نات سنيت بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خالياتي سودو هذا كسودو هذا قلبي فوراً هدي أنا وقع سبتاي سودو وكسودو قلبي فوراً channel كان حلو سو قد بيان معوينك الله سبحانه وتعالى أرلان صوريقي قرحين تدبيعيقا ليرقلين يوحيا وكالة وبضان هدي أنت حيسيني سيد أما با وحكمد حيسيني سيد channel كسبسكرايب سارو قنبالي الكفورو سيد فيديو والبعصب وكوغو صورعو هاد ونقطي دابضه وقوريو أنا غني قلبي فوراً أيو كوغو صورعوينينا دمانتين وماتسنتين وماتسنتين إنان إذين دهون مرنا وكم دالاي كمنا عاجسين من لا يشكر الناس لا يشكر الله. بسم الله أسحاب تيدي سيدا وجيبين يو أيان دب كسو ساري محان قدر عيا هال قادو أو كركدي أما بحاي فيس فيس كفو بسيدي ويا كانو وشكو كركرين عيا هال مر بما كسو كركرو وكركرين عيا كيدي أيا سلعة كينا أصحابي ووجودين ومك إغوري وصوبة بضا هذا حاسمين عيا دب كركرين عيا أسحبتي دقالي قا مانتا حاسميسان اينا دلك أو جيركا لغو نظيفين عيو ألابتان جيركا اغا مارينيسا كدبنا وكو دليجيسا جيركا اغا وحوكا اغا ديغا اغا قروح للال إن سيدو كالاتو كالار قروح بضان وكو سينا عيا إن محا عباهان نايا ماركا وح بضان مؤباهاني إن شاء الله ماركو هوري ميشا نحوكويستا سابونتا إن ماروكانتا أما بحاما مغربكا أيا ميشا نكويستا سيدا أجيدين meeshan sidoo kale waxa ku heysta liquid root aan la dhahaa english arabina waxa la ciriqsoos marar badan waa kaadle waa qoriga macaan waaye aad iyo aad ayuu faa'iido u leeyahay wajiga aad ayuu u qurxiyaa hadii aad heli kartid ka faa'iideysa hadaa heli weysana iska dhaaf insha allah meeshan waxaan u yaalo xabteeda qaaliga waa qusay ama qasil sidoo kale af carabi waxa lagu dhahaa asidir ayaan heysta intan ayaa heysta iyo biyihii aan soo karkarsanay insha allah biidnillaahi kariim marka hore waxaa sameynayaa qaadadan ayaa ku cabiranayaa qusahan qaadadan ku soo cabiray laba qaado ayaa ku soo shubtay saabuuntan sidoo kaleeto laba qaado ayaa ku shubanayaa alaabtan wax badan waa samaysan kartaa talaajadaada gashan kartaa hadii aad aroosataa khaasatan aadi aad ayay alaabtan ku anficaysa aadayna u fududahay jirkaagana qurux cadaan nadiif ayay ku siineysaa qurux cadaan nadiif ayay ku siineysaa marka ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay aroosadaha umulaha iyo qof walba oo jecel jirkiisa mar walba inuu u qurux badnaado muhiim waa qofka inuu mar walba jirkiisa qurux u ahaado matalan hadda markaa guursanaysay haddii aad jirkaaga hore u xanaanays jirtay kaagama baahno hool badan inaad jirkaaga ka qabatid hadda waxaa ku darayaa hal xabo oo liquid root ka caleentiisa amaba ciriqsoos qof indheesna waxaa lagu dhahaa zuta hawd aa lagu dhahaa ama qorigii macaanaa ayaa laga wadaa marka hal xabo ayaa kusoo daray iyo hadda waxaa ku darayaa qusihii amaba qasilkii oo labada qaanda ahaa kan hadda hal mar bisa jirkaaga dhan ku isticmaali kartaa hadu wax yar hadda ubaad wax yar inuu ka hara laga yaaba hadda waxa ku daraya waa high piskiga biyihiisa ayaa ku daraya sidoo kale hadaa rabtid buda ahaan inta u shiidatid ayaa ku darsan kartaa kadibna biyaha u waxa markaasi tii ku qaseysaa laakiin waxaa fiican saabuunta xoogaa in la dhalaaliyo qanda caasaana dhalaalinayo
ujeedinaa umaleynayaa in biyo badan ay iga soo haray midaadinayay oo waxa kala sameysanayaa saas oo socda ilaana ku qasan kartaa dheerka timaha inaa marsatid sidoo kale barafa ka dhigan kartaa wajigaaga ku masaajeyn kartaa waxa kala ku sameysan kartaa caag inaa ku shubtid wajiga ku buufsan kartaa waxyaabo badan ka sameysan kartaa aad iyo aad runtii hypiskiga ama karkadeega aad buu faa'iido u leeyahay marka ka faa'iideysta aniga biyo xoogaa wuu iga qaboobay isagoo kuleyl hadduu ahaan lahay saabuunta isla markii ayay dhalaali lahayd laakiin inta dhiman gacanteyda ayaa ku garaacaya saas ayaan ku dhalaalinayna laakiin saddexdan shay isku darso adiga arki doono xamaam maqribka karkadeega xitaa karkadee hadaa haysanin asigana shaaha caadiga ayaa isticmaali kartaa aa karkarin kartaa ama waa iska dhaafi kartaa oo biyaha ubaxa ama rose waterka ayaad isticmaalaysaa waa ujeedin maasha allah sida aan kasoo dhigay sidaana la rabaa jileec zaa'idna lama rabo adeegna ma la rabo sida jirka markaa marinaysid oo kuu fududaado masaajeynta maasha allah tabaaraka allah isbuucii alaabtan laba jeer ayaa isticmaalaysaa sida jirkaaga markaaseeta uu qurux kuugu noqdo waxaa sameynaysaa jirkaaga ayaa marinaysaa waa ujeedi wiil saabuunta meelaha qaar way ku noolnooshahay saasa u marine markaa sidaad u barisid kadib waxaa ku haynaysaa 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo kadib waxaa muhiim ah in aad soo qaadatid geedka jirka lagu xuqaayo kadibna aad ku rugtid dalkada micnaheeda waxaa waaye in aad jirkaaga daliigtid sidaas aad u daliigtid oo markaas wasaqdii dhan aad kasoo daadisid taas ayaa laga wadaa dalka alaabtaaneeti isku qaso baroobey insha allah biidnillaahi kariim haddii aad adiga ka heshid la wadaag ehelkaagii asxaabtaada sida ayagana uga faa'iideystaan asxaabteeda qaaligaa waa ujeediin aniga wax yar keliya ku heeyay hadda waa iska soo dhaqaayaa waana idin tusinayaa gacanteeda laakiin muddo dheer inaad ku haysid waaye adiga 30 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo kadibna saas aa ujijibisid oo ujeediina umaleyna aadnayo kuu qalalin sababtoo haddoo kuu qalalo jirka ayuu ku xanuunjinaa ama waxaa laga yaa inuu ku saro ama haddoo qalalo aa aragtid wax yar biyo gacantaada marsii inta aad daliigin waa ujeediina umaleynayaa saas aa la rabaa in laa ay kasoo daadato wasaqdii iyo wixii jirkaaga amarisay dhan ee isla soo daataan saasa u daliigay insha allah waa soo dhaqaa waa isku soo laabanaynaa bismillaahi maasha allah tabaaraka araxmaan asxaabteeda ujeediin waa soo dhaqay gacantaada ma maqloosin saasay u yeeraysaayaan ku dheh tarag tarag inuu jirkaaga nadiif noqday adiga ayaaba dareemaayo insha allah barooweya waa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin waa wax yar oo faa'iido badan leh sidaa horan igu sheegana waxaa haysanin wax kale ayaa ku bedelan kartaa haddii intaan nala soo gaartay jazaakallah khayr likta hanaga iloobina sidoo kale sii sheer garay sida dad badan uu gaaradee channelka kor u qaada asxaabteeda qaaliga ah qof walba oo jecel videoyadeeda oo xiiseynaa oo wax ka faa'iiday waxaan kaa codsanayaa inta qof aad taqaanid inaad usii sheer garaysid sida channelka markaas kor uu kaco aada u mahadsan tihiin haddaa su'aal qabtiina qaybta commentiga igu soo qora inta aan videogan video lamid aa ku kulmeynan waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sidaas iyo amaano allah.